شركة أفكار دي آية تاليس إبالها بعيدة يونيسي أحبر جعلو أغا سعودي دو حدا دقاري قلبيت كمقالة عيري قابو أيامان تسير رسمي يلوسو قبا قبا يي وحانا لغا سو ساري قبا قبا دي شركاسي طبان قدوب وبيشو أغارتي إن ايدانو تهي دادكا يدالكا مناسبة دي لغو سو قبا قبا يي شركاسينا وحاكا سو قيب قلي وسيرو كاترسان حكومة دا سومالي لان مسوليين كسعودا حسبية دا قران كا مامولكا قبل كي يدقم دا عيري قابو سلادين بغرو عقال إيو إرقو ينترا بدا oo ka kala yimi gobolada dalka Soomaaliland ugu horeeyna munaasabadaasi sida heerka sare loo soo agaasimay waxa ka hadlay gudoomiyaha shir gudoonka shirka Afgarad iyo Ayatalis Cabdiqaadir Faarax Maxamuud iyadoo halkaasina laga akhriyay in ka badan 9 qodob oo ka soo baxay shirki Afgarad iyo Ayatalis muddadii uu socday shirkan shir dhaqan buu ahaa waa shir aanu siyaasadda ka xakamaynay waa shir beeshu ayayheeda kaga tishanaysay شير نبضات ويجي جيب جيبدي حفلة دحلتان كشركة وحنو قاعد صني إن لما نصير سمال لان وشي نوي ما كرا أي نوي ما دان وأنا هالكسود وينو وأنا الأركان سدوا ويا الشركة سدوا حلميو وحن نبتجري هذا عنو كحرناي حنا ديا اللي قاعد صنيا إن أنا هذا السياسة لكن اللي قدر يا أنا كسب حين beeshu waxay go'aansatay markay in badan rukrugtay arrimaha hoos ku horan koow in la adkeeyo ku dhaqanka diinta islaamka laba in la ilaaliyo nabadgelyada dhanna looga soo wada jeesto cid kasta oo qalindaar ku samaysa ama qoonta nambar saddex in la ilaaliyo deegaanka lagana ilaaliyo xaalufinta iyo nabaadguurka inay mar walba nambar afar inay mar walba isgarab taagto nabadda iyo samaha ku noolaanshaha bulshada ay la degan tahay nambar shan shaqeeyo oo la isgarab taago maamul kasta oo sifo sharci ah lagu soo doortay lix soo dhaweyn waxay soo dhaweynaysaa soo dhaweynta iyo la shaqeynta cid walba oo horumar iyo baraare ka samaynaysa dalka iyo deegaankooda sidee raadinta dhulka aanay gaarin waxqabadka xukuumadda khaas ahaan dhulka qorfaha ah lagulana xisaabtamo cidii maamulkeeda leh nambar sagaal taageerida iyo difaaca jiritaanka Soomaaliland beeshu waxay diyaar u tahay inay arrinkaas kaga qayb qaadato 5,000 oo dhalinyaro ah oo u diyaar ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Beeshu waxay si mug leh iyo miisaan leh uga qayb qaadan doontaa haddii Alla ka dhigo doorashada madaxtooyada ee inagu soo foolne. Boqor Cismaan aw Maxamuud Buur Madow iyo Sultaan Ismaaciil Nuur waxay soo ka mid ah madax dhaqameedka beesha halkaasi ku shiraysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waanu iska xakamaynay waxa la yado siyaasadda. waxa xaqiiqa beesha shirarkeeda iyo go'aamadeeda inay ka mid ahayd doorashada in laga qayb qaato si mugle looga qayb qaato si abaabulan looga qayb qaato nabadgelyada lagu ilaaliyo si nabadgelyana ay u dhacdo shirkii markaanu ka warranno nabaday roobay baan soo tarinay sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey madax dhaqameed Saladin Cuqaal iyo irgooyinkii ka kala socday gobolada dalka Soomaaliland ee u yimi xiritaanka shirkaasi kuwaasi oo si isku mid ah u hambalyeeyay shirka Afgarad iyo Ayatalis shirkooda dusha kala soconoon eegaynay oo ku caanamaanay kula suntan weligood baqarankan inay hormood ka noqdaan wanaagiisa iyo sharafkiisaba walaalahay ayaabaan ugu soo kicitinay sharaf weyn buu noo ahaa muddaanu dhowreynay waxa weeye waanu aqbalay qodobada ka soo baxay maxay ahaytoy ay beeshu isla qaadatay waanu aqbalay qodobadii ka soo baxay iyo shirka aanu u taageernay shirka Ciida Yunis waa soo dhaweynaa go'aamada ka soo baxay hadaanu nahay beesha Ibraahim Isxaaq waa soo dhaweynaa kolle ku qasoon anagu meena dugsan ragcida lafta kala baxdayta waa lagaatay sida sharaftan ay u qabatay ee munaasabada wanaagsan ee quruxda badan ee aynu hoosteeda hansanayno waan u hambalyeynayaa maadaama shirku yahay shir dhaqameed waa guul iyo nabadgelyo iyo horumar baan ugu duceynaynaa
wax wanaagsan ba ka yeeliseen inaanu idin ku ducayno mar hadda ku heshiiseen weeyaanaka waajibkayagu ama deegaan ahaan beesha ay koowaad ee wadaagaan mar walba waxaan la garab taaganahay hawsha shirkaha ka soo baxday inaanu noqono cidda koowaad ee la dhaqaajisa ilaahay waxaanu ka baryaynaa shirkaas inuu mid Soomaaliland wada gaadhan noqdo waxa iyaguna halkaas ka hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Cali Haaji Xasan oo beesha halkaas ku shireysay si weyn ugu hambalyeeyay sidoo kale waxa halkaas ka hadlay afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Gaafadhi iyo mas'uul ku hadlay afka xisbiga wucid waanu shaqaynaynaa inaanu wax noo gaaraano meesha aanu ka helo waanu ka xorxorano muddo badan maanu isla galgalanay madax dhaqameedka waana kaga adkaaday waxay noqotay shirkaas inuu noqdo shir dhaqan baad waxaan uga mahadcelinayaa sidii shirkooda hanaanka qurux badan u qabsadeen wixii ay halka ka sheegeen iyo wixii kale ay gaar u dhigteenbana waxaan leenahay Allaah idinku guuleeyo waanan ku hambalyeynaynaa anigu kulli halka waan iman jirayo anigu wada sidana waan iman jiray anigu biyo sidana waan iman jiray anigu wax kale sidana waan iman jiray weli maan iman anigu wax doonaya Allaah Ta'ala kalsooni baan ku qabaa aadi aada oo kaliya laaba ayaan ku qabaa inaan wadaantayda ka buuxsanayo hadda Allah wada ogolaado waxay ila tahay tan waxa la isugu iman doonaa nin walba wuxuu ka geysto ayuu wadaantiisa darsan doonaa maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna halkaasii ka hadlay hadii billahi marka ay tibaado doorashada codbixintu waa la garanayaa halkii uu dareemi doonaan waxba adeeg kale saab laguma qariyo dheer kalsooni baan ku qabnaa boqolkiiba shan iyo sagaashan waxaan adeer maqlayay gabarnarkii iga horreeyey waa boqol iyo shan iyo sagaashankii sheegay waa kaambeyn ma qabto meesha walaaka waxaan se kaga jawaabayaa falfaal la isugu joogo waa iman doontaa goobta nin walba wuxuu dhaliyo aad iyo aad baan u boorinayaa waxaan leeyahay hambal iyo hambal wasiirada wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabd wasiirka dib u dejinta Soomaaliland Cali Siciid Reegal iyo wasiiru dawladda duulista iyo hawada Soomaaliland ayaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay qareenaa shirkii inuu yahay shir qiimo badan oo wax wanaagsan ka soo baxeen sidaa darteed waxaanu la qabnaa wax garadkii iyo beelihii iyo guurtigii halkan ka hadashay ee madasha lagu soo marti qaaday haddaanu nahay xukuumadda Soomaaliland waxaanu soo dhaweynaynaa dhammaan go'aamadii halkan ka soo baxay gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay Suldaan Ibraahim Qoor dheero ka mid ah salaadiinta beesha shirkaasi qabsatay kaasi oo Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali Muuse ku soo dhaweeyay codbaahiyaha waxaana Suldaanku halkaasii ka jeediyay hadallo dardaaran iyo duco isugu jira gobolka wada tashada midooba wax wada qaybsada waisraaca awoodda aaleediin gobolka haddaanu idinla yeelan waa kala dhantaa la tihiin war gobolkaa wax ku tihiin gobolkaa wax ku tihiin wixii bukaba ilaahay caafimaada siiya wixii bukaanla caafimaada siiya wixii badqabana ilaahay ma dhaqan cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergaabo